شركن إنان كسو قيب قلو لبدن قدي قدياشن فرسمو سومال لان يخاتمو يا شركن لها وحاسي واجبه وان اسلو قل لهاي إن دانا عان وضلين هاي دانينا واسيت يدان خاص بيسا إذن وقب فل وفسح قادنا إن أنا مشرت وهذا هذا الله ذن أنا ويسعون يان وأنا اللي قب جون قاعد دونا وغفر أحسن هاي مروا الباء ماذا حويناها السومال الآن محمد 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 إن سيلانيو إنه مروا بلا كوري هوس بقولي هاي الحلبان ربع أمضنا إن أنا وقتكو إذن نقوليه إن نجددو ده هول باء إنه تعالى شركة دم بإنت اللي قب قاعد يانا dadkeenii intii rabta wanaag iyo midnimo iyo wixii la wada leeyahay go'yaha laga jooga la ikraah fidin cid lagu khasbay ama ay jirto waxay dantoodu tahay de ilaahay idinku idin ka dhigay madax iyo masuul in aydan idinkuna hawsha aydan kama saxanaysana waa ognahay kullukum raa'i wa kullu raa'in mas'uul 'an ra'yati taasa ina wada wa ballan inaan wax laala wixii ay nooga baahantahay baanu yeelo inta cadawga nagu ah ee Puntland ay ka kow tahayna meel baanu uga soo wada jeesanaynaa Puntland inta ay nabadayna ma moogin meel baanu uga soo wada jeesanaynaa isuna naale in badan baa leena hoday in badan baa abtirsiina laabna lagu garaacay in badan baa waxan dantayada ahayn nalogu frimbiga ama trumpetka la loogu afuufay taa waa ka koray waxaanu u baahanahayna kulli xamarna hadda waa maqlay meela loogu damaashaadayay madaxweynaha cusub madaxweynaha wuxuu u yahay xamar xamar baa loo doortay waxaan ku soo dhaweynaynaa oo anigu aan ugu hambaliyay bal marba meel bay joogtay horta bal xamar inuu ku aado and how shall I know door